كويس. سؤال شيء دي اللوات أنا جانا حاجة جوايد الديار شواب تأيان كاس سوريا سين عشات ويا ويا right and way way okay. Waya. Waya hay su'aashaas jawaabteeda waa lagu soo yaacay ilaahay idankiis waxa weeye su'aashayda ayaan sheegi doonaa kadibna waxa weeye jawaabtan aadi doonaa su'aashaydu waxay dhahaysay sheeg magac kale oo loo yaqaan saqafka suuqa forex. Dabcan waxa weeye saqaf waa la garanayaa, waa markaan isticmaalana maxay support iyo resistance waaye. Another name for resistance. Okay, resistance wuxuu noqonayay midka kore. Okay, marka magac kale oo loo yaqaano ayaan ku yiri isoo qor. Alright, marka support iyo resistance laba magac oo kale loo yaqaana jira, support iyo resistance magac kale isoo qor baan ku yiri oo loo yaqaan, hal magac oo resistance kaliya aan ku diray anigu. Marka labadooda markii la yiraahdo waa maxaa la yiraahdaa, waa supply zone iyo demand zone. Right, supply zone iyo demand zone. Marka waxaan ku yiri anigu resistance magac kale loo yaqaano resistance, marka waxaan kaa rabaa maxay? Waa supply. Ardayga supply soo qoray baa jawaabta qaadanaya insha Allah. Right, marka waxaan u dhiibayaa jawaabta insha Allah casho iyo leader iska kale. Waa tahay macalin daaq binale, jawaabta waxaad moodaa ardaydu inay ku yara wareereen, way isaga dhex tarsantay. Marka waxa ugu soo horqoray jawaabta saxda aniga dhankayga, anoo xoogay soo daadegaya Ibraahin Cismaan ablinkiisuna yahay Samsam Axmed ayaa jawaabta saxda dhankayga ugu soo horqoray. Bartanka wuxuu kaga jiraa arday soo qoray demand, saddex baa ka sarreeya, waxay soo qoreen demand iyo resistance, saddexna way ka hooseeyaan demand. Demand bay u badan yihiin. Marka ardayga jawaabta saxda soo qoray aniga waxa weeyaan
إبراهيم عثمان سيدو قلوان ودو سعونا قول كنا بالمعنى دي قدن كاغا واي ما سنتا عاشو يدمان لي داريس كالليش نقولها إن شاء الله أنا قانا جواب سحدا وحاو صهر قري أرضي قلي راهدو إبراهيم عثمان أبلينك سايتاي سمسم إن شاء الله حنبليو إبراهيم عثمان ماشي وشوغو مو صقر دمعان إبراهيم وميرشا أتشوك إن شاء الله إي صقر إلهي إذن كيس إبراهيم عثمان قبل أن كاوا سمسم أحمد ميرشا أتشوك تدين لوكيشن كاوا إي صقر إن شاء الله حنبل يا هلا دو سمسم إيو أرضي غاس إبراهيم أرجي سوچوغا باي حنبل يدي سانا أرخو أرضي غلوات إيخا صقر إبكالي ترتن كديزيمبر بيش الله بيطرنات إبراهيم عثمان لوكيشن كسوة هرقيسة إذا سمسم بعد ولي وهو ترتنقى وقامين سدين علي دارس وايا هلا بس سؤالات بهل كي قلت سؤال شيء صدحات ديار دلو يا ديار هلا يصغر إن شاء الله ديار دلو يا ديار هلا يصغر إن شاء الله إن أرضي بأو في سوق ريا سؤاشة هالكي أيا لغوق ريا محاوقو قرن سهيب سهيب هدا أكتف تهي قولك أكتف كا سؤال هلا صعود جاي إشكو هاي هدا أدن هاي نهال كنسكت نرغل على السعو واي سؤاشة سدى حد يار بلو ياي سهيب أرضي دا أكتف كاوي هلا جروب هدا أدن كتير نالي بركان الله حيري يا بلين كان واي سؤاشة سدى حد دين عيغا وقد ديان ويه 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 والوصو يا عيسو آشان جوابك لدونا ونوشي ذا سو آشان شيك دونا كده من جواب تان راعي دونا لي داريس كايان وقلا بيه دونا إن شاء الله ويه ويه سو آشان يدو حي أوراني سي ماشا غفي عن إلا دكتو stop loss سوق forex the best location is stop loss in forex market براكد بماح جوجل يجدار وده إيه قد gidaar adigu waxa weeyaa daartii isticmaal in english iyo arabi waxa aad ku qoro gidaar baan bracket ku galiyay si aan hint isku siiyo aan wax kula socodsiyo and then marka jawaabtu maxay noqonaysaa meesha ugu fiican ee waxa weeye maxay meesha ugu fiican oo la dhigto waxa weeye meesha ugu fiican oo la dhigto maxay noqonaysaa مش هو في عنا ولا دكتور؟ مش هو في عنا ولا دكتور؟ أسألك. جوابته مركب حين قلنا سأقف في سوق ري جدار. جدار الدبيت. أما in English after جدار. ولا هذا إيه ماشى؟ أوكي. أقف قاس أيو نقول يا مركب جوابته. وحنودي بيا عاشا halkaan waxa weeye waa ku hoogaa tusaaleynayaa ayagu waa iska soconayaa tartan laakiin marka caasho gidaar dabadii ardayga soo qoray ama after gidaar soo qoray ama gidaar ka dabadiisa ama whatever ardaygii soo qoray ayaa waxa weeye jawaabta saxda ah qaadanaya in waa tahay in macallin maasha Allah dhamaan ardaydu horta jawaabta saxda way soo wada qoreen iyagoo siyaabo kala duwan u soo kala qoray qaarkood qoraalka uu ka soo yar khaldamay degdeg awgii
marka dhimale aniga ardayga dhankayga ugu soo horeeyay waxa weeyaan jawaabta saxda soo qoray Ibrahim Ismaan ablinkiisu yahay Samsam Ahmed ayaa dhankayga ugu horeeya oo afta gidaar soo qoray een sidoo kale qolka macallimiinta waan wada soconaa bal macallin adiga dhankaaga way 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 dhinacaygana way galay insha Allah way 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 waa kan waa gidaar halkan gidaarka halkiisaas aad asal kaaga dhiganaysaa nambarkaas uu noqonayaa which is ku beegan waxay halkaas ku beegeen way aduu sel yahayna gidaarka halkiisaas aad dhiganaysaa mar walba waa gidaarka dabadiis way way jawaabta marka aan fiiriyo dhinacayga ardayga ugu soo horeeya waa yahay dhinacayga aan fiiriyo okay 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 Ibrahim Usman Ablin Samsam aya wax soo qoray after gidaar okay Abdikari Abdullah Usman wax soo qoray gidaar dabadi gidaar hostis Sharmaarka saxma ah gidaar hostis waxay noqonaysaa hadii sel uu yahay ya haduu baay yahay waxa la rabaa jawaab sax ku ah okay dad uu suuq sel yahay oo SL kaaga dhigatay gidaar hostis yani hada gidaarkii uu ka koreya SL-ka okay marka jawaabta saxda waxa noqonaysa gidaar dibadiis oo haduu sal yahayna gidaarka waa ka daba marinaysa SL-ka haduu baa yahayna gidaarka waa ka daba marinaysa mar walba okay marka waa after gidaar way jawaabtaas waxa qaatay Ibrahim talo ma ardiga hadera hadii aad tahay ardiga hadera Ibrahim oo for 99 is of tab inshallah may 9 is of tab ibrahim wa dadka ardayga ibrahim usman wa asagi asagi weeyaan ibrahim usman 99 way way halka waxa iga tagay saddex dibcood haya haray laba dibcood ilaahay idinka saddex diyaar loo yahay diyaar aan arko diyaar hadii loo yahay diyaar aan arko insha Allah su'aashayda afraad ee tartanka caawa bisha December ay tahay ko hadii diyaar loo yahay diyaar halay soo qor insha Allah way dhinacaygana waa iga taala ila soo dhinacaygana waa iga taala ila soo dhinacayga way iga taalaa ila soo dhinacayga way iga taalaa ila soo jawaabtan waxaan moodaa inaan la isku daahin waayahay inaan la isku daahin baa moodaa waayahay soo soco soo soco way okay way su'aashaydu maxay oranaysay kadibna jawaabtan sheegi doonaa leaderiska aan u dhiibayaa oo caasha ugu horeeyso su'aashaydu waxay oranaysay qaybaha loo qaybiyo noocyada suuqa forex the types of market structure bracket ma wax google ya number right okay marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa number markii la yiraahdo number 3 ardayga soo qoray ba jawaabta saxda qaadanaya ama saddexdi magacba soo qoray all right wa uptrend your downtrend your high ranking your fox your retracement wa habad isku noqonaysa support and resistance wa habad ayana isku noqonaysa iyo chart patterns dhamaantood oo hal isku noqonaya intaas ay wax leeyahay market structure ka suuqa saddexdaas loo qaybiyaa marka advance-ga la baranayo way marka qofkii saddexdaas soo qoray magacyadooda iyo qofkii number 3 soo qoray ayaa jawaab sax ah noqonaya qofka ugu horeeya caashaan u yeeraya insha Allah in waxa macallin taqbinalle in qofka ugu horeeya ee number 3 soo qoray dhankayga wax weeyaan
محمد عبد الله شوغا خرطوم سمسم أحمد إن سيدو كلا دمان أرطيدو شوابتن ويسوس حين ويسوقرين إن سيدو كلا قولك معلمين تنوان وضا سعونا أوان سكرة عني محمد عبد الله إن معلم الكادي قدن كان ويا عاشا وما حسنت هذه اللي درس كنا مهمة علمية معلمين تنشن قولها إن شاء الله دينا عيقا أنفيري إن شاء الله أرضي أبو صهر قريب حنا قنيا محمد عبد الله أو خرطوم شوغا سمسم أحمد طلعوا ما أرضي جي كويت بعسونا halka waxa weey caawa tartanku waa waa gool iyo gool baanu maraynaa laba nin baa isku haysta ibraahin usmaan oo kuma nin baa qabsaday way caawa labada nin baa loogu faatixiyay baanu maraynaa laakiin su'aal baa weyn oo hartay oo dadko dhan u siman aad bay ardaydu u soo wada qoreen waa wada fagax dabcan waa qasadka koowaad iyo labaad ee aan u soconno ardaydu inay sida u wada hayso oo qofku markuu yiraahdo akadeemiyadaas aan wax ka bartay uu yiraahdo oo su'aal laga weydiiyo suuqan forumkiisa haddee waa inuu waxa weeye dusha ka sheega oo qof wax bartay sidaasaa lagu garanaya waaye marka aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda soo qortay maxamed cabdulaahi hambalyaan leeyahay iyo reer khartuum iyo liidar samsam caawa tartanka liidarka hogaaminayana waa samsam axmed hambalya ha la dhaho maxamed cabdulaahi iyo liidar samsam labalabo baa halkaa loogu kala tagay su-aasheeda u dambaysa diyaar haddii loo yahay hambalyadii way dhacday hambalyadii way dhacday maasha allah aniguna hambalyo weyn baan u dirayaa diyaar haddii loo yahay su-aasheedii u dambaysay tartanka caawa oo ay tahay bisha december kow waa diyaar way halkaasoo kale aniguna waxaan oran jiray diyaar iyo nus baan anigii caashaba oran jirnay waayahay aniga dhinacaygana bismillah su-aashii shanaad waa iga taallaa ila soco dhinaca jaadka aan ka arko jawaabta hadday adiga kugu hartay yaysan kugu harin way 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 dabcan inay soo dhammaatay baan rajaynayaa jawaabtaasna lagu soo yaacay waayahay su-aashaydu waxay oranaysay marka haddaba su-aashaydii u dambeysay waa lagu soo yaacay jawaabuhu ha kala duwanaadaan abbreviation iyo mid dhammaystiranba ha ahaato laysu qabanmayo waa lagu sii daynayaa marka waxa weeye su-aashaas waxay oranaysay haddii ilaahay idanka ka dhigay su-aashaydu waxay oranaysay waxaad sheegtaa ganacsi aad faa'iido ka samayn karto adigoo hurda gurigaaga bal hadda eeg halkaa waa hurda faa'iidaana samaynaysa the business you can make money or profit while you are sleeping adoo hurda faa'iido ganacsi aad ka samayn kartid dad waxaan u jeedaa ma jirto soo qoray marka waynala soconayaan qoladaas wuxuuna noqonayaa suuqan forex trade baad galaysaa inta falanqaysatid waad iska seexanaysaa ma ahane kombyuutarka iyo mobeelka inta xiratid baad isbuuc safar ku jiraysaa isbuucii dambe markaad furtidna waxaad arkaysaa adigoo akoonkaagii lacaga jiifto marka waxa weeye suuqa forex adoo hurda iyo adoo ordaya iyo adoo shaqo kale ku jira iyo adoo waxa weeye howlo kale haya ayaad lacag ka samayn kartaa marka ila soco waa suuqan la yiraahdo suuqa forex ee akademiyadu aqoonteeda ay dadku barto marka caashaan u yeeraya ardayga ugu soo horqoray insha allah iyo leaderska kale waa tahay macalin deeq binale horta su-aashan ardayda waa su-aasha gaadmada ah bay ahayd
laba arday oo ugu horeeya way ka dhacsan yihiin iyagu waxay soo qoreen waxaan meeshaba oolin dabcan waysan soo wada akhrisan ardayga markaa su-aasha saxda jawaabta saxda ugu horeeya aniga dhankayga soo qoray waa maxamed bashiir ablankiisuna yahay samson ardaygaasi markaad lahayd laba arday baa caawa su-aasha kala qaybsaday oo samson ablan u tahay ayuu wuxuu yiri tan aniga leh oo waxay ugula yaabka badan marka buuba diyaarsanaa isaga ayaa kule dhankayga igu soo horeeya ma odhan karna isaga guuleystay bal hadda marka hore inaan isku raacnay aan dhanka qolka eega leaderska waan isku raacnay qolka maxamed bashiir ayaa dhankayga ugu horeeya oo forex soo qoray dhammaan ardayduna inta u badan way saxsan yihiin oo forex bay soo qoreen marka macalin bal adiga dhankaaga waayahay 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 dhinacaygana aan fiiriyo horta adu dhammaantood way soo wada qoreen dhammaantood forex iyo fx haddaad soo qortid micnaheedu waa maxay jawaab saxay ku noqonaysaa marka ardayga ugu soo horqoray dhinacayga jaadkii waaba ila dheeraaday maxamed bashiir ablaynkiisu ay tahay samson axmed location kuma uu qorin marka for x baa ka maqan marka wa loo qabanayo hadduu fx soo qori lahaa xataa waan usixi lahaa bas waxa waye waxaan rabnaa inuu hayo macnaha markaan kuleeyahay soomaali iyo ingiriis baan isku soo daray marka haddaad fahantay su-aashayda waxa aan ka wado iyo business haddii uu jiraba waxa aad ka wadid waan ku fahmayaa marka dhammaan ardaydu jawaabaha soo gaabiyey iyo kuwa soo wada qorayba waa mahadsan yihiin laakiin nasiibkiisa waxay noqotay ugu soo horqoray maxamed bashiir halkaa ku darso ardayga soo qoray f r x waan usixi lahaa ardayga hadduu soo qoray f xna f x market haddaan ku idhaaho maxaan ka wadaa waa forex market waayahay marka maxamed bashiir hambalyaan leeyahay iyo leader samson maxamed bashiirow meesha aad joogtid insha allah ii soo qor ilaahay idankiis locationkaaga maxamed bashiirow isoo qor hambalyadana aan arko hana kala bakaylin walaalka adiga waa lagu hambalyeyn lahaa maxamed bashiir muqdisho jooga hambaliga ayaan ku leeyahay maxamed bashiir adiga iyo leader samson saddex arday baa caawa kasoo qaybgalay tartankii oo halkaa ku kala faataxaystay bal hadda cajiib kaloo ku jira maxaa weeye intee leader baa kasoo qayb gashay waxa weeye samson axmed baa ilaa hadda hogaaminaysa caawa tartanka hambalyaha la dhaho maxamed bashiir iyo leader samson axmed ay sida aan halkaa uga wada jeedno shantaydii aniga su-aalood dhinacaas caawa waa iga soo dhammaadeen december oo kow ah shantii dhibcoodna halkaas aad uga jeedaa wadarta dhibcaha aan haysana waa shan sida loo kala haystana waa laba iyo labadaas oo labadaa nin ay isku haysteen iyo ardaygaasoo hal qaatay marka aniga waxa weeye intaasay iiga soo gudbaysaa ilaahay idankiis dhammaan ardaydii isku soo dayday waxaan leeyahay hambalyo kuwa guuleystayna waxaan leeyahay hambalyo kuwa cabaystay ee duruufuhu ay ka hor yimaadeen inay tartanka soo qayb galaanna waxaan leeyahay iyagana hambalyo waa guuleysateen dhammaan ardayda easywayland academy intay isku soo dayday inta tartan kasoo qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo leaderskana waan u mahadcelinaya macalimiinta banalka saaran leader caashaan ku celinaya aniga waa iga intaas leader caash aad baad u mahadsan tahay macalin deeq binalle aniguna adigan hambalyo kuleeyahay maadaama tartan qurux badan soo bandhigtay maasha allah hal mar maasha allah deeq binalle haloo soo qoro oo runtii tartan qurux badan oo waxaweyaan ishaysta isku fadhiya inoo soo bandhigay maasha allah maasha allah dhammaan ardaydii caawa tartamaysayna maasha allah baan leeyahay waa dadaasheen gaar ahaan kuwii dhibcaha ku guuleystay labadii ardaya kala qaybsaday iyo ardaygii fagaxda ahaa ee waxaweeyaan qoriga u cabaysnaa anaa tan qaadanaya yiri ee haddana qaatay maasha allah waxaan leeyahay waad kaga dhabaysay dadaal wacan dhammaantiin markale hambalyo waxaweye tartanka sidii hore macalinku idinku sheegay waxaa loogu talagalay inaad casharada ku noqotaan inagoo dhan baaba xataa kuwa aan tartanka ku jirinba xataa qaybaya markaad ka jawaabaysaan jawaabaha iyo su-aalaha soo noqnoqonaya inagoo dhan bay refishinay noo yihiin
marka maasha Allah tartanka ha lagu dadaalo ardayda aan ku baraarugsaneyn ee waxa weeye qolalka fafadhida waxaan leenahay dadaala tartanka soo akhrista casharada soo akhrista tartankana ka soo qayb gala waxaan mar labaad hambal yeelayahay Simsim Axmed oo runtii caawa saddex arday kala qaybsadeen dibihii caawa lagu tartamayay maasha Allah baan leeyahay yadana Simsim leaderad ku dayasho mudan een waa tahay inta kadib waxaan caawo inuugu yeeri doonaa oo ku noqon doonaa penalka iyo macallimiinta saaran waxaan ugu horeysiinayaa een maama fahmo si ay noogu soo bandhigto ardaydii maanta suuqa gashay maama hadii aad maqlayso soo dhawow mikrofoonka waa dhankaaga een maamada fadhiga lagu kaco salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caashay may maqashaa si wanaagsan ba maama lagu maqlaa ha maasha allah bluetooth gaarigu igu xidhan yahay markaa xasid lagu maqli maayo bismillaah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat timweynaha ECYLN academy madaxdooda maamulka macalimiinta ardayda dhammaantood iyo ummadda soomaaliyeed in dhegeysanaysa anoo aan ku daahaynin oo meel shooba jooga shop centra jooga haddana hawsha idiman rabaa inaan kasoo baxo waxaan u horeysiin doonaa ardayda qolka ku jirta level 3-ga ee maanta suuqa gashay waxaa u horeysa Cayn Xasan oo maama fahma ablaayn u tahay Saadiq Bashiir oo maama fahma ablaayn u tahay Cabdiqaadir Saciid oo xamdi doon cad u tahay Nuur Maxamed oo maama fahma u tahay Xasma oo Dr. Hanadu yahay Jaamac Cabdinuur oo maama Saara u tahay Maxamed Axmed oo Caashe Sahal u tahay Maxamed Axmed Jaamac oo Caashe Sahal u tahay Maryan oo xamdi doon cad u tahay Sabriye macalin muuse oo saynab jaamac u tahay intaasoo arday cabdisalaan intaasi waxa weeye level 3 haddii aan laba kuu run yahay waxaan soo dul joogsan doonaa level 4 waxa u horeysa fawsiye maxamed oo xamdi doon cad u tahay caydaruus oo samsam u tahay cabdiqaadir maxamed cumar ablaankiisi baaban ka tegay inankaas ii kaado waxyar obladooyin jooga waxa u ah ablayn saynab jaamac oo saynab jaamac u tahay aasiya cusmaan oo fartuun u tahay liibaan jaabir oo xamdi u tahay suhayb cabdiraxmaan oo maama fahma u tahay sihaam oo maama fahma u tahay maxamed mustafa oo samsa maxamed u tahay intaasina waxa weeye level 4 waxaan dul iman doonaa level 5 maasha allah waxa u horeeya maxamed axmed oo xaj cabdilaahi u yahay kayf khaliif oo caashe sahal u tahay ibraahim xasan oo cali sheikh u yahay cabdimahad oo samsam u tahay faysal shuuriye oo samsam u tahay maxamed guule oo maama fahma u tahay ibraahim maxamuud oo maama fahma u tahay sharmaarka abuukar oo maxamed cabdiqaadir u yahay maxamed rasmi oo samsam u tahay afxar rago oo samsam u tahay caashe cabdilaahi oo maama fahma u tahay cabdiraxmaan cali warante oo cali cawil u yahay jaamac cabdilaahi oo cabdiraxmaan jaamac u yahay maxamed cali oo fartuun u tahay shukri aadan oo deeq biinan la u yahay igraan faarax oo maama fahma u tahay qofkani magac ma soo qoranin ablayn caashe sahal unbuu soo qortay cabdijabaar axmed oo maama fahma u tahay maxamed cabdulaahi oo saynab jaamac u tahay iyo cabdiqani cabdulaahi oo ay samsam u tahay iyo cawo cabdirasaaq oo gadaal ka soo dirtay hadda oo samsam u tahay ablaynka intaasina waxa weeye level five actually waxaan dul imanayaa marka level 6 waxa u horeeya maxaa warsame oo cabdifataax cali xasan ablaynu yahay xaaji cabdilaahi oo fuusiye yuusuf u tahay cabdirashiid yuusuf oo deeq biinan la u yahay maxamed cali nuur oo samsam u tahay nuuradiin axmed oo samsam u tahay maxamed cabdulaahi aadan oo maama fahma u tahay kifaax oo xamdi u tahay maxamed cabdi cawil oo dr xanadu yahay iyo cabdifataax oo maama fahma u tahay waxaan dul tegi doonaa level seven cabdicasiis maxamed oo kuwait jooga maama fahma u tahay faadima daahir oo holan joogta oo ay xamdi doon cad u tahay labada arday baa level 7 suuqa ka galay aydna waa qolkii jilba culusta maasha allah tabaarakallah intaas ku soo koobaya caashay waana mahad celinaya dhammaan suuq gashay
انت كلاي قولك جوجتنا waxaan leeyahay isku day isku day cid kuma laha in maxaa leeyahay in asan soo shaqo iyo farxiye ah horta bal suuq isku dayo practice kare insha Allah adban ku salaam ya Aisha xarigisa iga qabo salaam aleikum wa aleikum salaam mama aad baad u mahsantahay ma sha Allah baan ku leeyahay in dhamaan ardayda maanta suuqa gashayna hanbal ayaan leeyahay runtii Sunforex Academy umba laga hela arday gacanta lagu hayo oo leeyahay gala suuqa sawirada keena tartama ya Sunforex Academy umba laga hela waxaan maleen inay ma jirto academy kale oo Soomaali leedahay oo saa arday magaranaysa loo diyaarinayo inay jirto hadaba dhamaantii inta maqanaha ku soo dhawaata Sunforex Academy inta joogtana jilbaha dhulka ku aasato si wanaagsan waxa uu barteen diyaar baa loo yahay in la caawiyo oo waxa weeyaan wadada guusha cagta loo saaro waa tahay waxaan haatan inoogu yeeri doonaa bal panelkan ku noqonayaa iyo macallimiinta saaran labadeena chairman si ardayda hambalyo u dhahaan maxamed jaamac baan dambeysiin doonaa macallin sharmaaka cabdirsaaq welcome baan ku leeyahay marka hore adigu iyo ardayda feedback iyo tartanka caawa iyo kuwii suuqa galeba waxaan u maleynayaa macallin sharmaaka ima maqlo ama macallin maxamed jaamac haddii aad maqleyso welcome ku soo dhawow ardayda caawa suuqa gasha iyo tartankii maadaama aad kadan kala socotay ها شرمك أنا وش إذا عطك فرتي ما شرمك يجوره ما شاء الله إنجنيير وما تصنت هاي هاد بنقول ما دعرين يا ما مفهمه ونوسو كذي دني سي أرضي ما أنت السوق كفى عيدي ستي داخل لا وبرنامج كعاب واسند هني يعيش سهل وتريني سي هاد يا دو ما سي هين دوينها أنت مجلس على فيسبوك يا أنت كتير تا زوم كانوا حلا يا هاي همين وناك سند ما أنتين aan aad baan waxaan ugu faraxsanahay in saddexda arday oo caawa tartanka 1 iyo 2 iyo 3 ku jira oo maxamed abdullahi ibraahim usmaan iyo maxamed bashiir aad baan ugu hambalyeynayaa saddex meelood oo kala duwan way joogan waxaan leeyahay hambalyo insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socodana ay si fiican u tartankaas isugu duba dhici doono wuxuu aad u kululaada asbuucyada ugu dambeysa ee bisha ayuu aad u soo kululaanaya hadda waa bilbilo weeye marka ha u deymo laan in insha Allah taala ka soo qayb gal kamana mid noqo insha Allah ardadaas tartanka gali doonta aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas ayaan dhihi lahaa wa mahadsantiin salaamu alaykum aad baad u mahadsantahay oo chairman Sharmaake taladaada iyo wax weeyaan hablayadaadaba waan qaadanayna waa tahay hadaba aan inoogu yeero our chairman keen kale macallinkeena macallin maxamed jaamac ardaydan guushoodana ka dambeeyay ku soo dhawaa macallin aad iyo aad baad u mahadsantahay golden aasha sahal meela toogtidba sidoo kale waa u mahadcelinayaa macallin deeq biinanle jarmo sharmaake liidarada panelka iga muuqanaya maama fahma ugu horeyso caawiyada lafteedu qayb weyn xisada ka qaadatay samsi maxamed liidar fartuun baa muuqanaysa macallin madowbaad maasha allah liidar xaji cabdillaahi dhammaan liidariska panelka saarnaad baan u salaamayaa aad baan nagu mahadcelinayaa sida ay laftigoodu u garab taagan yihiin habeen iyo maalin in ardaydu ay guuleystaan hal mar maasha allah hambalyo ha loo soo qoro liidariska easy way line academy ku taageerintaas maasha allah dhanka facebook ku soo qor dhanka zoomkana ku qor insha allah dhiirigelin bay u noqonaysaa habeen walbood aad zoomka panelka ay wada saaran yihiin si gaar ah waxaan rabaa inaan hambalyo u dhaqdo saddexda arday maxamed cabdillaahi Ibrahim Usmaan iyo Maxamed Bashiir oo iyaguna caawa cilla ka qaatay shantii dhibcoodba iyadoo arday badan ay la tartamaysay tartankana sidii sabab nuxurka macallin deeq waa si fiican u sharaxay waxa weeyaan in arday tayale la soo saaro in ardayda lagu qiimeeyo ardaydu inay dib ugu noqdaan casharadii waxa ay barteen xudubtiin tartankan bil kasta waan qabanaa bilihii hore ardaydii kaalmaha fiican galayna hambali ayaan leenahay bishanna waa bilow ardayda qaar waxay sidaan xagga dambe ka soo qabso laakiin ogow haddii marka hore uu ardaygu dhibco badan bilowga sii qaato dee wiyaga u dambeeya ka gaari karmaysid marka marka hore bilowga haddii ka hadhid waa adkaanaysaa kuwa dambe inaad yacni dhibco heshid fiican heshid marka ardayda kale caawa iyaguna dadaalayay yacni laga qaaday iyagana waxaan leenahay waa dadaashin hambalyo hore u socda kulli mar walba shanta dhibcoodu ma qaadan lahayd caawa saddexa arday baa idiin qaaday maasha allah hambalyo u soo qoray insha allah
هنا سيان كسو كوبيا باك تيو عشا جولدن عشا إن أذ بدو مهتمت هاي إن معلم محمد شامع تلاذ هذه هم بليه هذا أرتيد ويقاضني يعني معلك هالمر ما شاء الله الله سقره إن وات هاي أنا يقولنا هم بليه أيان مر لبعض يمر صد حال بإذن الله هاي وأنا يدين كوس الدر يا دي رجلين تي معلك الدلك هالك هكسي وذا سيدوك كلا أذ بنو سلام يا دمان لي درس كشرفت له إيه وحويان أرتيد نقوله هو ذكدم بيك عندكوا هيا معلنا ودم حوية الله الله يودي ركليني يا هبين ولبنا إن بنال كسارن يكو ودنك فيسبوك بيجا موضوع أصحاب تحسب سو دوا ولا أد بندمات إن دي سلام يا إن هوش إننا وركو أما ننتهين أد بحس إن عاو ترتن كا إنت هس أي نوجو أكت هاي لما أنت كسوق بكشوي مهتسيهين يا أرتيدي يا معلن ديق بن الله أرنتي ترتن روح بنصوب بندقي يعني وعاش سهلة إنت هس أنا ذكرت جينا هبينكو هيدين وعناضو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.